ugu yaraan saddex iyo toban qof ayaa ku dhinta oo ay ku jiraan toddobo caruur ahi kadib markii ay dad badani isku jiireen amaba isku buurteen garoon ku yaala caasimada dalka madagaskar sida ay sheegtay hay-adda laankheyrtacas iyo weliba xubin ka tirsan si. baarlamaanka deegaankaasi xildhibaanka oo lagu magacaabo hantiira ayaa usheegay idaacad laga dhageysto gudaha dalkaasi in tirada dadka dhaawacma ay gaadhayaan ilaa boqol iyo toddobo qof hay-adda laankheyrtacas ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay ku jiraan toddoba caruur ahi hase ahaatee aanan weli la dhammaystirin xogta khasaaraha ka dhacay goobtaasi ra-iisal wasaaraha dalka madagaskar khristian ayaa hordhac ahaan u sheegay in, si. in tirada dhimashadu ay tahay laba iyo toban qof halka dhaawacana uu gaarsiisan yahay ilaa sideetan ruux bhi nadiir wararka laanta afka soomaaliga c b a muqdisho